wiilal wanaag badanoo wehelkooda uu yahay diintan macaan taqwaad ugu imaan. Wiilal daaci ahoo dantoodu ay tahay daraasa diinta, dar Alla u barta dadkana bara taqwaad ugu imaan. Wiilal daaci ahoo dulinimo iska dhooray dantooda ogaaday taqwaad ugu imaan. Wiilal daaci ahoo darajo Alla ku manaystay taqwaad ugu imaan. Darajada Ilaah ruuxii dadaala Rabbi la doonaa hela. Darajada Ilaah ruuxii dadaala Rabbi la doonaa hela. Raasumaalka adduunka waa diintan macaane Rabbow nagu arsaaq. Raasumaalka adduunka waa diintan macaane Rabbow nagu arsaaq. Waa guwaabo intaa dardaaran. Wiil yahow waraabo ha ka dhigan wehel, warkiisana iska daa waxqabadka diinta badi. Wiil yahow waraabo ha ka dhigan wehel, warkiisana iska daa waxqabadka diinta badi. Wehel waxaad ka dhigataa wax ku taraya waxqabadkiisa wanaagsan waqti aan waqtigaan ahayn. Wehel waxaad ka dhigataa wax ku taraya waxqabadkiisa wanaagsan waqti aan waqtigaan ahayn. Waa wanaag iyo wax isku sheega. وبالله التوفيق.